كيري بار في غلا روحت يا نفتنو رسمي ويدي مشهدو كيري بار في غلا روحت يا نفتنو رسمي ويدي مشهدو يكري دين دونو بتو يا دونو بتو يا حق الراعي في علكو كيش السو مرة يكريدن دولو بثي دولو عَقِرَا عقل راعي في <applause> شهر رمضان بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا إن شاء الله تعالى خياري أو آه حين دولي ستاق دوننا آيات آه الله سبحانه وتعالى كتاب بيسا كميدا إن آه برنامج كان وحين نقول تلقل لي آه إنو إن آه آيات كي الله سبحانه وتعالى قيبا إنو آه كحو أي إنو آه حوغا دولي سنو إن آه وقت السينو إنتي لهي نغفرانه aynu qofka daawadaahaa waxaweeye la wadaagno qur-aanka ilaahna inta qofku u dhowaado ee uu ku tadaburo ee uu la saaxiiba uuisnaufuraya runtii saameyn weyn baanay ku leedahay qofku inuu quraanka u fiirfiirsado macnayaashiisa lasoo baxo udhugma yeesho waxa uu amrayo ka digtoonaado waxa uu ka nahyiyo noloshiisa qaabka uu doonayo inuu qur-aanku u beegsado o u beegsado tdaburka noocaas saameen weynbuu qofka kuleeyahay inuu iswaafajiyo qur-aanka xifdigiisii iyo rintiisii iyo sidoo kale inuu ka manhaj iyonolo dhito inuu maadaam aqur-aananu kujirnoramadaa inuu qofku iswaafajiyo riskii quaaka oo u ku ajar yeelao siduu abiga la slaau wsalaamsheegay iyo tadaburkiisi inuu dul fadiisto owatigeliyo uu ka manhaj dhigto een culimo badan baan arrinkaa wax ka yidhi oo majaalis alquraankii fariid alansaari iyo ibraahim asakraan ri quaan yo raqaaidii iyo culimo kale oo door tadaburka aayaadka qur-aanka ka yidhi fawaaiddeeda iyo saameyntii qofka kuleedahay noloshiisaa esidayn ogsoonahay dor mxamud majduubna sheego kitaabka ilaahay labuu qeybsanyahay kitaabullahi almaqru oo horteena yaala oo ku astaysan faatixada ilaa qulacud birabnnaas

ayada farabadan oo ynagu tirtirsi gelinsa inan ufiirsano wnkan ooynu ku tadaburno hadday tahay waxa nool e xoolaleh e beni aadanleh waxaweeye geedaleh iyo haday tahay waxyaabaa aan noolayn badaha buuraha cirhkan dhulkan iyo waxyaabaa lahalmaal isagoowelibainoo sheegaa bartaynoloshakagaadaisidoo aleila suba taalaoo qur-aanka nagu sheegayo kitaabkaa furan ilahay leeyihi wixii hore uga soo dhacay ee sunan iyo tawaariikh lahaa ina amraynnu ku cibro qaadano hadday ummadihii hore wxii dhacayay waxay ku aflaayeen waxay ku guuldaraysaew lagu alaagada sidoo kale intanimka aynu nool lahayne engu ilaasubana watacaalaa kitaabkiisa maqruua ee la ariyayo tadaburkiisu marleyba insaanka waktiga nool ka maarmi maayo إنه دول فريستو وقت جليو يدو تفسير تشيران أو علماء تفسير بدن يو وقت بدن جليين إنه كل بان كتاب كله هي صار هذا نين قف جن مسلم كله هي سجا كوس صعدة إنه سوونه وقت والله فريستو وفان كيس السود سبحانه وتعالى ودوني ان إنه الله يا أيها الذين آمنوا إن هبل أو يهبل يهبل وكم دي وسبوتها برمج كنا وحويه قدونين من الآية من آيات الله سبحانه وتعالى كتب دبرنا وإنت إلهي نغفره أينه أينه كجرنا واسوطهس مركها خيار رسوله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد تدبرك قرانك وحويه وغضب رنتي عاد يعاد مهمة إن mar walba la dul istaago si kooban waxaan qeexitaan iyo fahakooban ka bixina aa io tasiirka iyo xifdiga aribaa udhexeeya inagu lakiin xalaqadancaawa waxay daaran tahay tadaburka inta badan waa macnihiis soo hoosgalaysa lakiin tadaburku waa qodobka ugu muhiimsan marka la joogo qur-aanka iyo culumtiisa tadaburka culmadu waxay ku qeexaan محاولة فهم القرآن يعني إن أوقف إسكت ضيو إنه فهم قرآن كمعاني ديسا كت دبرة أو هلاله أو نلاش يسوى حوي يواقع نولد ويقابل كنقطة مركا إن يعني الله سبحانه وتعالى تاس إن جو حوي لنا إن قدونا أيونا وياه سبحانه صلى الله عليه وسلم يا صحابتي وحن عاو وحكت المامين آيات القرآن كي وين ina hada aqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam e, intaanan u gudbin ayadda e, mansilada iyo booska uu ka joogay etadabur xayaatadii waxa weye wa saxaabada iyo rasuulka sal allah alيy wasalam inaan wax ka tilmaano oo waxa weeye wa wax ka nidhaahno waa muhiim e, nebiga sal lw alيy wasalam waxaa laga soo wariyey habeen dhan yacni leyla kamila

sidaa awgeed nabiga sa- y sam habeenkaasoo dhan waaey u ku celceliaku tadaburayy sidoo kale ibnu cabaas oo ah xibru haadih umma a tarjumaan qur-aan waxaa la sheegay asna sidaa si leeg inuu hal aayad oo kitaabka ilaahay ka mid ah habeen dhan waxay ku tadabura ilaa waaguu u baryey ayadaasoo ah wttaquu yowman turjacuuna fiihi ilallah uma twafa kulu nafsin ma kasabat waumlaa ylamuun n waxaad dareemaysaa weynaanta iyo maqaamka iyo waxa weeye booska ay islaamka ka dhex joogto tadaburka in lagu tadaburo qur'aanku hadaba aayadan weyn haddii aanu gudubno ee ah ina haada qur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ilaahay subxaanahu watacaala marka uu khalqay aadanaha ma uusan iska sii dayn oo ma uusan odhon faintashiru filard laakin wuxuu lasoo diray manhaj iyo kitaab

وحوي دوا جميع مجالات الحياة نولش جوانب تهدي أردن أيا كردن أسوق عليها لكن قليها إن إن وحوي أركتيها كدوان أركتي ذا إسلام كيو يو كتاب القرآن كأمسني وحي أمسينهين أما قليها إن تحديث كأمسنا عن قران كود باهني أبديت يو إن وحلاج بدل عم هذا سدا بس يقول وحوي وحي أمسينهين إن قرآن كانوا أصلا صالح وهاين بأدم وده القرآن إنت كما سنو كهر قرون سود كهر انو سمان تسايل حوا واقع عن اللو قد بغو سيدا او ان وحاوي وح لغا بدولا اما نولا شاين با لغا وحاوي لغا سار الهي سبحانه وتعالى نتاين اغو وينوت المام هم قلنا هبيدوا منها جميعا بعضكم لبعض فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداية فلا يدل ولا يشقى يعني قفك هنون كإلهي وكتاب كاسد قبصادة يمن حد كا مايو ما وحوي من الدليل نجاحي نلاش إنه أردن با با وحوي كوكو منو كواروسا مركزة حوار لقلا يا ومن عرض عن ذكري ومن عرض عن ذكري فإن له معيشة تنضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى سو أذنيه الدعوان يا الله إلهي رب اللي حشرتني أعمى وقد كنت بصيرة قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى yacnii hidaayaan ku siinay hidaayadii baad dabarka ujeedisayoo ka jeesatay maanta waan kaa jeesanana waxaweye xiwaarka caynkaas lagelaya marka hidaayada qur-aankuu xambaarsanya waa hidaayo dhinacyadii nolosha oo dhan ah ayadani waxa ay timi markii laga sheekeeyey ree banu israa-eil suuraaisra awalkeeda markii laga sheekeeyey ree bani isra-eil iyo ifsaadki ayay dhulka ka samaynayeen markaasaa waxaweye tiihiiyo waxaweye fasaad iyo noloshiyo ku adkaatay ayay waajiheen markaasay raadiyeen dariiqo iyo xal iyo wado mushkiladan iyo aasimadan loo furdaamia na haaaqa ahdiatq mushkiladiina meel kale aka raadi qr-aan waaw ku laabto marka qur-aanku waa shayga waxaweye nolosheena inoo hagaajinaya ino inoo saxayo inoo toosinayo dhinac walba haday noqoto

marka aayaddan hidaayaad badan aaayaa ku jira waa aayad weyn runtii u baahan in nolosheena uu qr-aan in waxaey cuskasho aynu ka dhigano oo aynu horteena keenno mar walayba qur-aanka akhrinaynoduah -anajim bim ah amaanraxiim ilaahba subxaanahu watacaalaa mahadle mudnaan sharaf iyo karaamana suubanaha ale maxamedinxriisya nabadgelyo korkiisa ahaatee n kollay si wanaagsan baa loo lafkuray in ilaahay subxaanah watacaala qur-aankiisa la dul istaago kanaynu ahriyayno iyo kanaynu ahriaynaa kuw inoo sheegaya kownka ah waxa laga yaabaa marar badan aayadaaad weliga akhriyaysay inaad maalinu qub kugu soo tidraado ooad moodo ina maanta adiga kula hadlayso ama in maanta la soo dejiyay wax kale ma aha ee fahanka qur-aanku meel kuma eka adduunyadan soconaysa iyo cumrigaagan soconayo isaguna la soconayaa wuu la korayaa kadibna saasaa iskula jaan qaadaysaan hal maalinkaa hadri maayo maalin kastaba waxaad u baahan tahay sida wadaadku sheegay qur-aanka ilaahay subxaanah watacaala sababtu usoo dejiyay waa inuu aadaana hago oo uu toosiyo sida uu biyahan ugu sameeyey horteena yaalla inuu aadanaha jirkiisu ku shaqeeyo

ayuu ilahay subaana watacaalaa qur-aankan milada ama qur-aankan aynu haysano ha noqoto ama kutubtii naga horreysa ha noqotee uu bulshooyinka ugu soo dejiyay iyaguna inay noloshooda ku qaabeeyaan oo ylaaraayadan ilaahay subaana watacaalaa aadka u balaaan ayadailaahasubaana watacaalaa aad ee dhe waxau sheegayaa sidaa la sheegay waa halka ugu sareysa aqwam oo halka ugu sareysa oo dhan kasta leh nolosha hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq tahay macnaheedu waxa weeyaan qofka ku dhegaa ilaahay subxaanah wa tacaalaa jidkiisa isagaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan isagaa dadka ugu cibaado wanaagsan isagaa dadka ugu caqiido wanaagsan hadayn qofka ka dhaxno in bulsho u bedelnana bulshada ku dhegtaa iyadaa dadka ugu caqiido wanaagsan iyada ugu akhlaaq wanaagsan iyada ayaa ugu camal wanaagsan

ayaa iyadoo nab maxamed alayh salaau waslaam ka sheekeynasa waay tii kaana khuluquhu quraan nabi mamedkilaaqdiisa ilaahay subaanau watacaalaamaaay aaq wanaaga uka eena meel kalmhaqbaaawiataa qur-aanku waxyaabaha uu inaga reebayo iyo waxyaabah ina farayo ee alaaqda oo kliya ku saabsan adi aadu daqo qof aan beenheegen qof aan cid amanayn qof aanwaadan qof ammaanada ilaalinaya waxyaabahan yn bulshooyinka lkula noolnahay xidhiidhadan bulshada inaga dhexeeya inagoo qur-aanka kasoo qaadanoo keliya qof iyo bulsho ahaanba bulsho aan wax adayn umay baahnaateen maxkamadda bulsho aan wax khiyaamaynayn umay baahnaateen in waxaweeyaan laysqabqabsado waxyaabaha ugu badan inay bulshooyinku isku haystaan oo waxyaaba mucaamalaadkooda ku saabsan marka mucaamalaadkiibu qof kamida bulshadu haldayaa ama qeyb kamida bulshadu a aldasa qabiuaalkaaskn ad qofkaas mucaamladk samayn lsubaana wajidkiisa uraacia oo sida ladoonaya u ilaalin lahaa dhibaatadaasmay timaaden leo adi ibaadd ldaasidi wweyaan ninkii nai mamed aleh slalmaaajisgoo tukanaya s ee salaadiisa khaldayay nabi maxamed markuu qaabkii u sheegay qaabkan uu u sheegay waa qayb kitaabku sheegayo waa qaabka la leeyahay qofka muslimkaahi waa inuu tukadaa marka cibaadadaadina way samaysa sidaad u tukanayso sidaad u soomayso sidaa xajkaagau gudanayso dhammaan dhinacyaoo dhan maxaa yaduna imanaysa caqiidadaadina way toosaysaa yaad wax weydiisanaysaa yaad baryaysaa yaad kaalmo weydiisanaysaa marka aayaddu waxa ay soo koobaysaa war qofkii halkaa qabsadaa dhan kasta wuu ka toosay bulshadii halkaa qabsataa dhan kasta way ka toostay waxaa jirta kelmad cumar bin khadaab waxaweyn laga soo weriyo oo ah in aynu nahay ummad ilaahay subxaanah watacaala uu ku karaameeyey kitaabka inta aynu isaga haysano waxaynu nahay dad toosan dad sarireeya dad guulaysanaya mar kasta laakiin maalinta aynu ka tagno waa duloobaynaa sidaan uu ka sheekaynaya wadaadka ee lasoo bandhigay reer banirail kadeed badan baa soo maray aeedkaaree banuirailsoo maray ee halkaas sababta aayada loo daba keenay uun ah ayaa qof kasta ama bulsho kasta oo kitaabka ka tagta inay raacdo iyo inay adi ku dhaqanto laaqahaan cibaadahaan iyo caqiidahaan haagaaai alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waلsalaatu wsalaamu claa man laa nabiya bacdah ilahay baa mahadlay inugu kulansiiyey kulankan aynu kaga hadlayno kitaabkii ilaahay oo ah awax laga hadlo waxa ugu kheyrka badan waxaynu kitaabkan anu maanta aynu halkan kaga sheekeneynaa eekuna tadabureynaa ayadda uu ilaahay subxaanah wa tacaala leeyahay ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا ا أه... اياتان اوران كن وايات قرانك اي رسالتيسك دنتحي ا أه... لبا دناب marka laga eego ا أه... وقيفته ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم وَأَهْ قران كني... inuu u soo degay ama uu ku hanuuninayo wax lagu hanuuno wixii ugu toosnaa ama ugu saxsanaa ee ilaahay soo dejiye dhan kastaba sidan ka dhawaajiyeen laga dhawaajiyay laga hadlay dhan kastaba hanoqoto hadday noqoto dharankii kala duwanaa ee noloa toosintaasi maaha mid ku salaysanuun e soo bilaabmatay amaba وقت الدم بقى وساتي لك وستي إلا إلى هاي ورسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كسر شيء، ولا حتى قرآن إن النبي محمد لفتي ستوصل لجوه ذي قرآن كوه سود جي الصورة ذا لجوه صحن وعد أي النبي صلى الله عليه وسلم إنه يمدني مسكين، أو صحابتي كم يدور النبي السؤال ويدينا يا kadibna nebigii oo la hadlaya qaar kamida gaaladii reer qureysheed kuwoodii waaweynaa kadib inuu yaraystay su-aashii uu weydiinayey ninkii saxaabigaahaa saa daraadeed ay soo degtay suuradda cabasa e, uu ilaahay cabasa watawallaa anja-ahu lacma uu ilaahay aayadaha kaga waramayo wamaa yudriika lacalahu yazakkaa e, inuu ilaahay agtiisa hanuunba u dhow yahay e, kan yara miskiinka laakiin nabigu uu islahaa kasbo raggaa waaweyn ee qureysheed laga yaaba inay sanad iyo garab iyo gaashaanba ay unoqdaansaa darteed mawaaqif fara badan oo kuwaa lamida ayaa nabiga salallahu caleh wasla uu ilaahay tusaalayaal badan ugusoo qadimayay umaduna ay kasii dheehanaysay marka qur-aanku laftiisu waa qur-aanka kasoo bilaamaya toosintiisu aanay ku koobnayn oo kaliyata saxaabadii iyo kuwii taabiciintii iyo jiilashii ka dambeeyeybe ee xataa nabiga salaallaahu calay wasalam la tusayo ay kana muuqato qur-aanka inuu bini aadan ahaa inala mida oo ilaahay uu karaameeyey ilaa markii dambe uu ilaahay gaarhsiiyey mowqifka ah wainaka la calaa khuluqin cadiim nabiga lagu tilmaamay akhlaaqda heerkaa gaarhsiisan ee uu ilaahay qur-aankiisa ku sheegay

مركا القران كو رسالة دو كويني ودوكن و ان هذا القران يهدي للتي هي قوم غيب طلبات ايات وحكام مغطا بشارين تا ايدي هانون كا يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا و قوفك هدايا دا هدايا نقطتي اخلاقي جا هاي هدايا نقطتي بلوشيدي حتى بلوشيدي اللي كي بلوشيد hadday noqoto ti xataa quraanku wuxuu toosin ku wada xataa siyaasadii bulshadeed uu toosin ku wadaa ayuu kusoo gudbiyey iyo xukunka iyo cadaaladda sida loo xaqiijinayo qur-aanku wuxuu tusaaleyaal kasoo gudbiyey oouu hanuun kasoo gubiyy ou toosin kasoo gudbiyey akhlaaqda bulshadeed wuxuu toosin kasoo gudbiyey xiriirka bulshadeed hadday noqoto xiriirka dhex mari kara lamaanay يو الله ما نسقى هاذين نقطه حيل لحمركره معاملات كبير شيت هاذين نقطه حيل كان عصيمه لحمركره مركع دي توصرانتا يا قوى مدى كده هاشا وران كوح ووبالانقاضي ويبشر المؤمنين الذين يعمرون الصالحات ان لهم اجرا كبيرة رونتي اجر وين الى هيك سينيكي ليان وحنون مثقالنا شوكتا يا اجر وين ورونتي اجرا كبيرا اجر وين وإلا شاناذا Eh, taxan marka waxaa oran karaa ayadtadaburk w kusoo gabagabeyn kara waa ka dhex uuqdlabadii risaale ugu waaweyn slamausoo degay oo ah inuu eh, toosin iyo hidaaya u umada u xaqiijiyo iyo hadafka labaadoo ah ciddii hanuunka a hidaayada ilaahay ku toosnaata inay abaalmarin ilaahay agtiisa ka heli doonto taasoo weliba sida ku cad ayadda aan yareyne weyn أدب ما سنتين والسلام عليكم أن أدبون ما سنتين خياري أن سيدة طبعا عبد الرحمن يو, يو أبو محمد باي أن أيضا سبحانه وتعالى هرين لي أن أبا المريي وكو أبا المريي إسرا والمعراج كو أبا محمد عليه الصلاة kitaabka iyo u keenistiisiina muuse lagu abaalmariyey eiyagoo taa ku kasbaday inay cibaadun saalixiin ahaayeen iyo dabcan sidii la sheegayba kuwo silic iyo saxariir xooggan la mariyey maadaama ay cisyaan iyo amar furis la yimaadeen n kadib bay aayaddu halkaa ka imanaysaa oo inahada alquraan ay ahdi alatii hiya n aqwam ay imanaysaa si loo cadeeyo in ilaahai subxaanah wa tacaala qofka daacadiisa ku hanuunaa uu helayo cizaye karaamo iyo waxaa weeye wanaag oo dhan qofka taa baal maraane n yani waxa weeye uu helayo iyo baas iyo bardaran u degayo yani en aayadda dabcan tadabburkeedu wuxuu xidrhiir toosa la leeyahay waaqiceena inaga oo xaggeebuu ka taabanayaa ah n yani haddii aynu

ee fayow ee fayada qaba inaanwaxaweye adutialey marka lagasoo waabto idiika ilaaha subaana wa tacalaa uula leeyahay oo ah ka qaabaynaya xidhiidhada dambe uu yeelanayoo dhan iyo xidiirka horaba ilaah subana wa taaala sida uula tacaamulayo fahanka uu ka qaadanayo cibaadaadka uu siinayo inta uu u baahanyahay ilaahay subaana wa tacaala iyo xidiirka guuda ilah subaana w taalalaley كدبنا إيمان يسوع بني آدم كه أنت كلك الصوحة ده حير كولية للية أو تاسعك قمنا كيو هدية إيتهاي كوي سمانة لبورينة يو كبلوا مسيح أنت إسلام كائن من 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 إخوة فاصل حبينا خوي أو أنت كلنا أيها الصمانية ولا قد كرمنا بني آدم بني آدم ولا كرامي تفاصيل شديدة تنا لجليه إنه قف صوبا نقضه حمانة ورن وسكسحرتره وناك

xihiidhadaasoo dhan buu ilahay subana watacala kaga hadlayaa aayadan hoos imansaan hidaayaawaaglquoiagtid qofkuka ly jiritaana guud oo utqodoianu g laaan waanu kaga soocanahay umadaha kale ee jira waxae in jiritaanka aragtidaanu ka leenahay ay qumanta toosantahay o ka biloms ilaa waa jiraa waaamar aaiaa waalayinosoo diokutooso inagaa faaiidlah aragtidaajirtaan in la soxo buu qur-aanku hormood uaaiadun ay qayb ka tahay ila subawtaala qur-aanka wuxuu ku saaa aragtidina dhaaaleaawaaadsega dhitaaaragtiddaasehaasiiedaidinku dadaala oo waxyaabahay leedahay sidaa waxu kala iibsanaysaan dee nabiguna sii qeexo antum aclamu biumuuridunyaauyiri ugu weyn e dhaaaluilasubaa ladh yahay متكين يعني كورونا دونك إيه نقطة واحد دولة يعني نقول واحد دولة بين الأغنياء منكم وحلا صوف يكون مجتمع على الحكة أو سيد الله سبحانه و سبحانك وتعالى لو كينية وحلو كينية الزكاة وواجبة وحلو كينية الصدقة و وحلو كينية وقفة وقبل نماء وحلو كينية هدية ولا تفاصيل بدن بلو إن سياسة دبي الله سبحانه وتعالى قرآن كيس اللي هي هداية و أو dadkii waxaa laga bilaabayaa wada joogaya muslimiinta ahaa maadaama qur-aankii uu hidaaya yahay war horta waxa weye xukunkaa isku xukumaysaa ilaagacanudiu le ogaadayadlahi fodiagiisaooaasuum ukunkii ee isku cadaalad fala oo laleeyahay ciddii kale idinka baxsan ee dad kale meel kale ku nool ha uga aamusina dulmiga أدخل وحياة وودة السنة أدخل الدماء السنة أرنا تشيان السنة أدم يرن يا ولاش سبحانه وتعالى آخر وحياة من روح حسابي كم إذا هدي أكتين عل غضب مني إنه ونا إنن إريه أوراه ياسمي أدم من نبا كجيسين ما مالكم لا تقاتلونا في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء <سؤال> والولدان يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالمة له ورمحاق منيسي مركي هل كان لو قد دومي سنة لو قد بعدين يي وح وح كست لو قفل يي ما تدي ما حست يي بري

maaha wax si yaroo fudud oo aad u fudud horteea ku imanas waayubaaantainkitaabk qur-ankalal aaibotaordtlead oreintnoolama eaqur inaguwaaqi kaduwankiibanu leenahay faha cusubbu qur-aanu inooga baahanyahay meelo badanbu inoga baahany ilanoosiuol hu waajar wyn u balanqaaday dadkii muminiintaa يا لك الله سبحانه وتعالى قرآنك آية و تعالى قرآن ده هينو قانفعه يو قرآنك سيكون ليه بها هينو انت ننتها سينكو قاعدن آية ده آية ده إن شاء الله و تعالى وإنو دلقوا دي سندوننا واختبئن سندوننا صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين كيري رفيق لا يا نفتنو رسمي ويدي ما غيري رفيق لا وحدي نفتن رسمي ويا لي ما شدو يكوري دونو بتوية دونو بتوية حق الراعي في علكو إيش سو رمضان بدا يكوري دونو بتوية دونو حق الراعي في علكو إيش سو مرة